waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta si diiran loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Djibouti waxana si diirin garoonka diyaaradda Shati Gudud International Airport ugu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Gareen gudoomiyaha baarlamaanka Cabdi Qadir Sharif Sheekhuna May labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed odayaasha dhaqanka wax garad culimaauddin iyo ururada bulshada qaybaheedi kala duwan soo dhaweyn kadib mas'uuliyiinta ayaa waxa ay nasiinyo yar ku qaateen halka nasiinyada ee Shati Gudud International Airport kadib waxa loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasna waxa si wada jira saxafada ugu la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlada federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Abdiraxmaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Djibouti Maxamed Cali Maxamed taas oo kale gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa iyo mas'uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhaweynta qiimaha badan iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada macnaheeda fahamsan aad iyo aad u mahadsantihiin fiirkii annahayan dayusna hanay dayusu annahayan dacto mitabbihi wasiirada baarlamaanka bahini maxamed muuse raha innafaq innah yimiti wafdi hafaq kursiga ka dagaxsa lama haka akil kadagara yuni habay shiibni soori sihi aw makafta ka bahini ki ka kay baarlamaanka bahini kaadu kadaga dagaxsa Soomaaliya fadu ka yinna nek lama hayto baroy asaku nek lama hayto baro shini miya asaku ele nani hinan baydua nek gubu hay gubu dunum edde walli tamar taysi yana hay tawai taibule tenimi Soomaaliya shabi dolatin kinimi yadri shabi kaadu abaro dolatin di ele soru dudam afamartat soru shumul uday limartat soru samay kadi kadi undaneti taway sinni saudi ki lakal gediye hita ta dowlatin dut kafana ma tin farrito haba undaneta kadi kadi ki yanu ne hada fa ka ni mete ni Muhammad Mursal Diabili fuhu lihayatu dafina barimana fatinta kini arba'a hadi nangal hadi ni mete hi tuk kitni ma habinnay abaarume ba hahi numaha Soomaaliya wacna du inay tan magaalahinay adabda baddudgaro fadhitaha adab baddudini biyi adab baddudini gullihimihi kursiga ka dagaxa kaxisnaahay bi arbaca fakinto tahtan barlamaanka dafine fakinto tahtan bi macabuku axdurin doonaa wafdigan ayaa maalmo waxa ay ku sugnaan doonaan magaalada Tambaydhabo waxana ay kulamo gargaar ay la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdigan ayaa halkan waxa ay u yimaadeen in ay haneenayn ku sameeyaan habsami u socodka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo